madaxweynaha soomaaliland axmed shiinlaayo ayaa magacaabay guddi culimada kadib markii uu kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada ku dhaqan soomaaliland boqor axmed cabdi ayaa warkan inoogu soo diray magaalada hargeysa madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud shiinlaayo ayaa habeenkii xalay kulan la qaatay culimada dalka isagoona ku qaabilay qasriga madaxtooyada soomaaliland culimada ayaa waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobolada dalka oo dhan kulankaasi oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa uu madaxweynuhu u sameeyay afur sharaf iyo casho sharaf oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada soomaaliland ugu horeyn halkaasii ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Ahmed Maxamed Maxamuud Shiinlaayo oo uga mahadceliyay soo ajiibiyeen sidoo kale ku amaanay kaalinta ay bulshada kaga jiraan iyo sida ay u adkeeyeen nabadgelyada dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyay inuu kulankan yahay kulan wada tashi isla markaana ay culimadu ugu soo gudbin karaan wixii xog ay hayaan sidoo kale xogta lagu kala qaadanayo madaxweynaha oo muraasi ka hadlay waxa uu yiri culimadinka qiimaha badan ilkeeyay maamulka weyn bay tahay in ku martiqaado qasriga madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland looga taliyo ugu horreyn waxaan jecelahay inaad ku bogaadiyo culimo ahaan doorka culus ee aad kaga jirtaan dhismaha qaranka gaar ahaanna kaalinta aad ka soo qaadateen adkeynta nabadgelyada dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka ama xurgufaha beelaha dhex mara dibudhiska iyo horumarka dalka ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakeysan ee ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wada tashi waxaan soo dhaweynayaa dhalilaha dhabta ah ee loo jeedinayo maamulkayaga waxaan soo dhaweynayaa wixii talo tusaale iyo toosina ee aad kulankan iigu soo gudbiseen kuwaasoo aad ugu gol leedihiin in wax lagu hagaajiyo waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dheema u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda culimada caam ahaantaba waxaa iga go'an inaan ummaddeeda uga tago xal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo sidaa darteed uma aqaan ceeb in la soco qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo ugu dambeyn waxaa idin kula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimada iyo wada shaqaynta culimada dhexdeeda sidoo kale waxaa idin kula dardaarmayaa inaad nagala shaqaysaan la dagaalanka darawadaha fikradaha xagjirka ah qabyaaladda iyo ka hortagga kala qaybinta bulshada ducada badiya dadka khayrkana uu tilmaama dhinaca kale waxa iyaguna kulankani ka dareen celiyo madaxweynuhu u sameeyey culimaawdiinta kala duwan ee dalka iyagoona u hambaliyey kulankan uu sameeyey madaxweynaha soomaaliland ugana mahad celiyey waa kuwan culimada kala duwan oo murahasi ka hadlaya oo si gaara weliba maxkamadaha arrimo yaroo waxyaabana waxay sugayaan tadawur bay qaataan iyo waqti bay qaataan waxyaabaa in markaaba lagu tallaabsado weeye masalan xuduudaha oo kale oo oogideedu waa waxyaabaha tadawur qaadanaya ama yacni farsamo in loo haya ah laakiin waxyaabo badan oo waxa jirta caalamka islaamiga aynu kaga duwanahay baa jira yemanta aynu ka agteenaa ama xisbiga qoladii ciraaq ama suuriyada dhammaantood bukulka adeegta qawaaniintoodu mid walba waxay ku qorantay qawaaniinta islaamiga ayay ku qorantay anigu waxaan ka warbixinayaa idinka oo ka warhaya dowlad ahaan gobolkan ka nimid waa nabad qabay culimadiisi waa midaysnayd oo dhibaato ma jirin haddii abaar badan ay taabatay bariga galbeedba oo bari ku dambeysay alxamdulilah ilaahay baa u mahadnaqaynaa barwaaqadii wanaagii una siiyey waxoogaa cudur ah oo isna taabasho labaada saddexda dambe waa cawaamir alhadmi wa canaasir waxdumiya oo haddii bulsho laga dhex helo bulshadaasi way duntaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo taam yeelo inoo taabagud inooga dhigo saddexdan hore madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud shiinlaayo ayaa waxa uu sanadkiiba hal mar la kulmaa culimaawdiinta dalka si ay u kala qaataan xogta oo ay ugu soo gudbiyaan waxyaaba ay hayaan waa boqor axmed cabdi somali news tv hargeysa